madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qorqor ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya mudanyaal ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka galmudug ganacsato siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kana dhacday degmada hubiyo munaasabadan oo looga hadlayay maalgashiga dekedda hubiyo ayuu madaxweynaha galmudug ka sheegay in farxad weyn ay tahay in bulshada reer galmudug ay u mudoobaan dhismaha dekedda hubiyo kadib dadaal dheer oo ay gelisay maamul goboleedka galmudug hubiyo waa goob ganacsi waa bogcad ganacsi oo istaraatiijiya oo runtii muddadaas wixii looga fakarayay ay ahayd muhiimadda ay leedahay waxay u tahay reer galmudug fursad soomaaliya qaybo ka mid ah iyo sidii la sheegay gobolka oo dhan oo ay ugu horeyso dowladda aan dariska nahay oo haddana soo xigo dowlad deegaanka soomaalida ama kelinka shanaad iyo guud ahaan etoobiya oo aan dekad lahayn ilaahay fadligiis wax muddo dheer la wadaba dacaawa waxay joogtaa guul weyn oo la soo gaaray oo halkaas caawa joogta waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wejigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 million oo ka mid akoon ku jirto in la sameeyey kambanigii hogaami lahaa ama saldhigga u ahaa maalgashiga dekedda hubiyo oo xeerarkiisii iyo shuruucdiisii leh dowladda galmudugna waxay siinaysaa ama ay la gelaysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dekedaha iyo sida ay kambaniga iyo dowladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la gelaysaa oo fududaynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga hoosocdo insha allah sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa dhulkii dekedda loo asteeyey annaga u mahadcelinay reer hubiyo inaan loo kala tegayn isagana la samayn doono oo la astay doono oo sidii la sheegay si shaqadiisa u bilaabato aan looga dhaqaaqayn halkaa diilayda waxaan rabaa inaan halkaa uga mahadceliyo runtii ganacsatadii sharafta badneyd ee hadda kuwooda dhiirriday ay yihiin reer galmudug ee go-aanka adag u qaatay ee ku dhiirriday inay maal gashtaan dekeddii galmudug iyo soomaaliya qaybo ka mid a iyo gobolka u adeeg lahayd waxaan leenahay ayadood faa'iidaysaan ood ka faa'iidaysaan oo ganacsiga midka ugu fiican ay tahay haddana waa idiin ducaynaa waxaadan leenaha maalkiina allah idiin barakeeyo maalka sida cabdiraxmaan sheegay dee inaad adigu un ka faa'iido oo adigu haysato iyo inaad ka faa'iido ummaddana uga faa'iidayso waa laba shay waa kala qiimo badanta dhismaha dekeddani waa inaad ka faa'iido maalkaagii ummaddana uga faa'iidayso oo weliba dad ballaaran uga faa'iidayso runtii ganacsatadaas waa ammaanaynaa waa u ducaynaynaa dhiirigelinta siday u dhiirradeen go-aanka ay qaateen midnimadooda wadajirkooda iyo inay go-aansadeen inay horumar ka shaqeeyaan mudda waxaa la sugayay ama layslahaa dowlado ama dad dabadda ka yimid baa dhisi doona dekedda waa dhisi doonaan waana ka qayb geli doonaan laakiin waxay rabtaa dadkii deegaanka iyo dalka ka soo jeeday inay iyagu ugu horreeyaan dadka oo maal gashanaya taasna caaway dhacday ama ay ahaatay waqti dheer kadib waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan ganacsatada reer galmudug ganacsatada soomaaliyeed iyo dhammaan dadka
أجنبي آه أما أنا سومالي أهين إن يك مال قشتان دكدة يدمان فرصة لها كتيرة هوبيو وأن دكدة كلي هو كين سيد الله شجعي فائدة بدن ودعية كلا الدول له أي الديان كان لغة فائزة كلا ودكدة له وشدد له وبدأ ديره أنت على مسافة أنت على سومالي يقلبك بيك هايستان كانوا ميسي يقيرات يبدو لغة فائزة له وحوله له وبدرولك يمعدنتي يقل سوصر له هل كاني فرصدها إليه هاي هوبية لمسو كوبي كرو هكذا لمسو كوبي كرو وحان لنا مركا قاسدا دبعا سي صوبان ديان واسح وحي صوبان ديان إني عدو بأفرانتا وآن أبنيقا يسياسة دا يحسن لولد الدالك قطر كواهين صومالي يا جنبيبا إني أفرانتا مركلنا أنكو أتكلم إنه جوب باقي إنه إلى مالكستان ما دام عاوي قريب وين أو كم بده حوش على سيدة آه لجوب جوليستي وبلو جدي عاول مال مريجي وحن لنا هاي شيء جو مركلنا تحية عند صوقشة فائدة صوقش وحاجيسية أو كان أذقله أو على أذق أو وحوين برشة كوسو كردي مركب كوبات غفق وانك غاطه